gudoomiyaha golaha guurta ee Somaliland Saleban Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka hadlay ciidamo la sheegay in madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaanu gudoomiyaha golaha guurtada u soo jeediyay in ciidanka uu halkaasii keenayo uu Muqdisho ku nabadeeyo. Sidoo kale gudoomiyaha golaha guurtada Soomaaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu colaadaasi ka aloosan deegaanka Tukaraq uu ka dambeeyo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Saleban Maxamuud Aadan. Gudoomiyaha golaha guurtida oo umurtaasi ka hadlay waxa hadaladiisii ka mid ah: yaa loo baahay inuu ciida keeno mukiisan wax weerarayuu yidhaaha waa dagaalka junta looma baana, waa hadal miyiri. Dagaalkana haddaanu hudinayn dibbari horu istaagi la Cabdulwaliid Soomaaliyuu ka mid yahay, kumana dhaco inuu ka goosto dahaydaa junta iyo dagaalka. Ciidan waxa uu ka keenayaa ciidan ciidan baanu u baahannay, inuu keenana looma baahna. Haddii uu weydiin lahaa security council-kana, security council-ku dee waxay odhan siday tahay aargaadigu dagaalka jooji. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha guurta ee Soomaaliland Saleban Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Tukaraq. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ciidamada Soomaaliland ku sugan yihiin xuduuddoodii oo aanay marnaba dhaafayn. Saleban Maxamuud Aadan oo muurtaasi ka hadlay waxa hadaladiisii ka mid ahaa: su-aashaas waxay ku wanaagsanayd Cabdulwali, ciidanka Soomaaliland difaac uma ku jiraayo marka dagaal iyo weerar uma jiro, marna waxba weerar. Haddana xuduuddiisa iyo qarnimadaas ku ilaashanay waa ninka madaxweynaha Puntland iyo isagoo xagga dambena malaha Muqdishona dhabarka ay ka ilaalinayaan, dee isagu ha joojo. Ciidanku amar buu qabaa inaanu marra weerar qaadin, saasaanu ku joogay. Waad ogtiinoo shalay wuu dhaafay meeshii uu joogay, abaar bay sii raaceen, way ka soo noqdeen halkoodii bay fadhiyaan. Dagaal looma jeedo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu kaa tubta toosan tuso oo ay dagaalkii naga joojiyaan. Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha guurta ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay roobabkii duufaanada wata ee ku dhuftay galbeedka xeebaha Soomaaliland ee khasaaraha ba'an ka geystay. Waxaanu Ilaahay uga baryay inaanu Ilaahay mar dambe ku soo celinno duufaantaasi. Saleban Maxamuud Aadan oo mar kale arintaasi ka hadlay waxa hadaladiisii ka mid ahaa: duufaanka Ilaah unbaa joojin kara. Madaxweynaha iyo dowladdiisi iyo dadkuna dadaalay intay ay dadaali karayeen, daawo xooglana wayna gaarsiiyey. Ilaahay ciqaabta intaa inoogu ekay, waxbaa laynaga jarayaay, nabadaanna waa ku jiraaye, yaa dembigiiska dayn. Ilaahu noo gargaar.